maxay nu ku ogaan karnaa sababihii guusha lama filaanka u suurtageliyay xulufada bariga soo ma la socotaa inay diriirta magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ku dhexmartay Soomaaliland iyo Huwenta ka qayb qaadanayeen in ka badan 4300 oo ciidankii loo oran jiray layuu booliska ee dawladda Itoobiya ay baabi'isay sidee ayay uga qayb galeen ciidanka tiradan leeki saameyn intee leeg ayayse ku lahayd Jubbaland iyo Puntland oo iskarabsanaya ayaa iyaguna qayb ka ahaa maamul goboleedyada xuduud iyo ciidan badul dhigay magaalada Laascaano. Sanadkii casriga ahayd ciidanka Soomaaliland lagaga guuleystay markii xuduud lagu muqoonin kari waayay xaqee ayay ka timid. Wadamada geeska Afrika ku yaala ee taageeraayay xulufada bariga Sool maxaynu kala socona. Warbixinteenan ayaynu qodobadaasi ku falqaynayna. Xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ee ugu dambeyntii ay ka gaareen Huwenta guusha lama filaanka ayaa waxa soo baxaya sira badan oo ku duugan iyo sida oo kale dawladaha ka qayb qaadanayay ee daaha dabadiisa ka taageeraayay Huwenta magaalada Laascaano iyo xulufada bariga Sool iyadoo horeba si weyn looga warqabay in Cagjar iyo maamulkiisu ay ka qayb qaadanayeen xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa loo ogaaday in ay taageero xuduud military ah ku bixiyeen taasi oo dhameeyd 4300 oo askari oo ciidankii layuu booliska ah kaasi oo dhawaan una Itoobiya kala dirtay hase yeeshee kiilinka Soomaalida Itoobiya waxa loo soo diray magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxana ay ka soo degeen mid ka mid ah eriboodada ku yaala maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyagoo sitay Dirayska iyo astaamaha lagu yaqaano ciidanka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya 4300 ayaa ila wareediyada waxa ay sheegayaan imika inay ka joogan kun kaliya oo ay ciidanka Soomaaliland cuneen xuduudaasi ciidan ay caawinta ahayd waxa uu helinayay Axmed Madobe oo isaguna ciidan aan tiradiisa ilaa iyo hadda la ogaan kaga qayb qaatay xiisadda magaalada Laascaano iyo dhaqaale intaasii waxa dheeraa daaha dabadiisa wadamada ku jiray ee geeska Afrika kamid ah oo u arkayay in maslaxadoodu ku jirto in Huwenta qabsato magaalada Laascaano waxana ku ka ah wadanka Eritrea oo sanad military oo casri ah ku taageeray Huwenta magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxana marar badan laga soo raray sanad casri ah oo ka mamnuuc ah dhulka Soomaalida taasi oo wadanka Eritrea uu kaga qayb qaadanayay xiisadda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool sida oo kalena wadanka Kenya ayaa si weyn farta loogu fiiqayaa isaguna inuu qayb ka ahaa xiisadda tan oo taageero dhaqaale kaga qayb qaatay wadamo kale ayaa jira oo si weyn farta ugu mudan tahay hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah ilaa iyo hadda lagama hayo Huwenta magaalada Laascaano oo ayaana ku guuleysan waayay intaas oo dhan oo xuduud ah oo ay ka heleen dhulka Soomaalida iyo sida oo kale dawladaha geeska Afrika ilaa iyo markii dambe ay isku lifaaqeen sixir iyo sanad casri ah oo ay ka heleen dalka Eritrea taasi oo ilaa iyo hadda ay warbaahinta xuquuqaha Albaaris iyo dabagal ku hayso noocii ay ahayd meeshii ay ka timi iyo sida oo kale awoodda ay lahayd iyo waxyaabaha ay keeni karaysay Soomaaliland ayaana noqotay xuduud la loodin waayay oo 8 bilood ee ugu dambeysay ay la dirireen wadamo ka mid ah geeska Afrika iyo sida oo kale deegaan isbaahaysi iyo ahaan isku raacay kaasi oo dhulka Soomaalida qaybo badan ka diga ilaa iyo markii dambe khaladaad dhinaca ciidanka dhexdiisa ah iyo sida oo kale hoggaaminta uu yimi taasi oo u horseeday Huwenta magaalada Laascaano guul lama filaan